dugsiga barashada luuqadaha Mombasa ee gobolka Togdheer ayaa waxa xaflad ballaaran u qabtay arday ka qalinjabisay dugsigaasi oo bartay luuqadaha. Sidoo faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Burco wariyaheena Cabdiraxmaan Roble Trike. Dugsiga barashada luuqadaha ee Mombasa College oo ku yaalla magaalada Burco ayaa xaflad qalinjabin u qabtay arday dhamaysatay koorsada kala duwan ee luuqadda Ingiriisiga, waxaana munaasabadda loo qabtay ardaydaasi ka soo qayb galay waalidiin waxgarad iyo aqoonyahan kale oo ardaydaasi la qaybsanayay. Farxadda guusha ay ka gaadheen waxbarashada ay muddada dheer soo wadeen. Qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday dugsiga Mombasa College ayaa u mahadceliyay macallimiinta waqtiga dheer dadaalka la garab taagna, waxaanay soo bandhigeen aqoonta ay ka barteen dugsigani. Waa talabaad, waxaan u mahadnaqaynaa macallimiin tayada aad iyo aad noo garab istaagtay, aad iyo si fiican wax noo bartay. I would like to speech of importance of education at this great occasion in front of you. Education is very important to all of us. Maamulaha dugsiga Mombasa College Maxamed Aadan Khaliif ayaa ka warbixiyay tirada ardayda qalin jabinaysa, waxaanu daayirta Soomaaliland uga digay inay tahriibaan. You here today for this a big ceremony for our Mombasa College. This college was open 2014 by the in here in Hodan Gairo. Shania Tavana Deuyan, the Girina, was Shania Shania Tavanuyan. Intas Adidas, Wahoyan, Wahisodictin in Greece for Wakti Dev, Kana Hisodictin Lavasanod, Kana Sana Diobar. Maka, number one, Ota in Afarabiga Digano. معنا هو تاسا نخوة لسان طلباتنا و انجلش محا انجلش يقول ديگانه نو وحنكو ديگانه نو مروا بدا تكتير بيهيتو انا صوب حديد انا وحكستا دونسي نهيديسيد حك ودن كوة لسان سوماليان مجيتو لكنو دد بدنو عاكي سوي تريبين تريب تهالا چوچيو قار كم اذا مرتشرف تيكا سوقيب قشي حفلة دنيا يا كامرا كعي tayada macallimiinta dugsigaani wax ka dhigta, waxaana ardayda ugu baaqeen inay halkaasii ka sii wadaan dadaalkooda. Maxamed oo kala heshaad Maxamed oo macallimiinta dugsiyada sare waa macallin lecturer jaamacadka iyo macallin jaamacadeed, inuu adigoo arday dugsi dhexa ku dhigo wax waa fursad sida lagu helaabo way adagtay. Marka hadii fursadda inaad ka faa'iidaysataan weliba wax kalena mumayasid kale uu la gaariyayna way jirtaa. Qof ayaa se first language u tahay waa luuqadiisa koobaad bay u tahay. Waa arday Maxamed Nuurkii inaad lahay af Soomaaliga waa ku adkaasan maayn ingiriis laa idin baraya luuqadii si koobaad ahay. Marka ina qof ay luuqadii koobaad ingiriis u taad ka qaadataa aad bay ku anfacaysaa ay runtii ay u wanaagsan tahay macallinkaana fursadaan aad uga faa'iidaysataan. Qofka wax qora waxna akhriyaa wuxuu leeyahay afar indhood, macnaheedu marka waxay ku tusaysaa adigoo laba lahaa hore inuu macallinku kuu furay laba kale. Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay baarakallahu fiikum wajazaakum allahu khayran jazaa. Yaani waxbarashadu ma dhamaato, yaani sii wada aad iyo aadna u sii wada. Waxaan idinku ducaynayaa subxaana wa tacaala inuu iska gaadho qaayada, wax kasta waxay leeyihiin qaayo. Qaayadu waa maxay? Waa intihaa iyo dhammaad bay leeyihiin qofku wuxuu doonayo heer gaadho. Ilaahay qaayada ugu dambaysa inuu idin gaadhsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan markaa waxa idinku ducaynaynaa. In Mombasa College waa iskuul hodda jeeraale u taagan dhiirigelinta iyo waxbarashada iyo tayeynta ardayda. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi iyo sidoo kale ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsigani. Cabdiraxmaan Roble Cabdilla Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.